ورحمة الله وبركاته سوره وهذا حرجيني آدي هذا علم اللي في عيان وحاين سوره ما يلي سنترا تندسيجي وين سوره ما يلي سنترا تندسيجي عيان هاي سوره ما يلي أو مين يما ميريم بوين سوق عدني ما كان يجوا برت إنفكشنس آدي هذا إلو عاوني وين لكن مور كي نجا قعدتين قصة ما يسني حطوا الله يدمو وحاين ما أنتق عدن دونا فكشن آدي مهمة أو سنترا تندسيجي بدن على الرأي أو سمري لا يقارن kaas oo macluumaad dhameystiray naga siinaya xogteeni haddii uu xino sheegay nambarka ugu yar xogteena nambarka ugu badan feeris quarterki ether quarterki millionki oo laftaatu hal mar inoo sheegaya hadan waxaan nimka iska dhigay waxaan casharayntii hore ay noogu taagnay okay salimka cl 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 di undu cl bala slababia oo ka had ka soo qaada saaxiibka ardayba imtixaan ka qaadnay scores boonu haynay scores kaano hayaan shan arday bay hayaan arday 10 keenay arday keenay 14 arday keenay 14 kale arday keenay 16 arday keenay 17 arday keenay haka dana dhaata day waxaan haka arday keenay 18 arday keenay 20 arday keenay 4 inta wiigu taa waan sa arday waa 1 2 3 4 5 6 7 dadu arday baan rabnay inaan ogaano macluumaad summary dhan oo ku saabsan waxa jira function loo yaqaan summary oo macluumaad dhameystiray naga siinaya scores keenaya yaani ardayda imtixaankoodi oo wax noo sheegaya miinki all of that we know sheegaya marka waxaan ku ridan doonaa wax loo yaqaan summary adoo summary value wax loo yaqaan ayaan ku ridan doonaa ah factor name we ah okay bal imka dadna ma doona summary gibon yiri doona summary value gi ayaan yiri doona bal inta aan ran garay fiirsada xogti horta lay soo bandhigay waxa lagu yiri xogti marka sida loo eego feeris horta number kugu yiri meesha kugu jira waa 3 number kugu bedel meesha ku jiraana waa 20 way warranty median ka waa maxay waa 4 feeris square tal ka iga marka ku sheego waxa feeris square tal ka waxa waa 9.5 mean kibu ku sheego waa 12 third quarter kibu ku sheegi 16 yaani waxa samid walba gooni baad xisaabin lahayd laakiin sidoo kale xusiga hal mar in wax yaroon ku sabi waxaana ku sabaxay function ka loo yaqaan summary score ka liftkiisa waxa ku jiri karaan from file laga soo xirsan karaya oo mar walba ma hayn halkan ku wali karaya oo tusaale kale imka hadan library geena u yaraano hadii package keenay hadan u yaraano loo yaqaan read excel on dahna halka imka xogta inuu gacanta ku qoranay aan excel file keenay u yaraano read excel aan dahno waxa loo yaqaan dad xasustan scores.xls okay deetna scores ka ku jiray inagu waxaan u baahanahay hal kolom oo kamida kolomka loo yaqaan score baan baahanahay isti weyn tahay okay markaa waxaan leeyahay horta scores ka noo soo daabaco scores ka ma loo soo daabaco okay imka hadan inta aan garayno bal fur inta iska dhig garayno okay markaa dadka xogteeni baa la soo daabacay yaani waa file ka excel ka ayaa la weeyaan macluumaadka shan arday baa 12 12 12 2 waxa la sheegay in nambarka ugu yar meesha ku jira waa 2 nambarka ugu badan meesha ku jiraana waa 5 4 median kaagu waa 12 mean kaagu waa 16.2 first quarter kaagu waa 10 third quarter kaagu waa 12 yaani macluumaad dhameystiran baa laga siiyay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh